markaa tigna baabna wax horeysaa ma ogiya indhuhu huuno soo kuwan ku eegaya waa halaabuureh la xameeyey ee luuqayo cod macaan kaasi oo culaya dhegaha cid kasta oo maqasho codkiisa cuddoon bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waxa weeye cumar axmed yuusuf oo loo garan og yahay ama inta badan lagu yeedho cumar fari axmed waxaan ka mid ahay bahda sugaalleyda gaar ahaan sugaantu way fara badan tahay qaybta ereyga iyo maasada ku curisa sidoo kale mararka qaarna waxaan isku dayaa inaan sameeyo laxamada iyo dhawaaqa heesa sidoo kale codaynta iyo luuqdana saacadaha qaar waan isku dayaa oo heesaha waan ku luuqeeyaa inkastoona miisi ku qaadin marka tigna bilaabina wax odhanaysaa ma ogiya indhuhu huuno soo kuwan ku eegaya waa kuwan ilmaynaaye maadigaa ku yidhi ooya afkaygii aan faray aamo soo kan ereya beer qaada iska kaa odholanaya idamkiyoon iweydiisan soo kan kugu ammaanaya hadalku shalay eeday qalbigaygan iimaysan adigoo irdhaynaya kaa aamin bixi waaye adigoo eryaya dhaaxo eri dhaban sidiisiina soo kan kugu ololaya is-ilowga iyo moogni soo kan soo abraaraya ee kugu agmiiraya iniin baan ahaa heedhe ka baxaysa aygaase yaa isoo abqaaloo kol igu beeray aaggiinna maan joogin agihiinna agagaarka gurigiinni had maanimi afaafkiinna waanigan albaabkiinna taagan sidaa alwaaxiiye yaa ubaxan ii dhiibay aqalkiinna aan keenay heesta dheerayadaadii waa mid ka mid ah suugaanta cabqariga ee walifay cumar isla markaasina uu ku ladhay laxanka iyo codkiisa cuddoon waxayna ka mid tahay suugaantiisa sida xawliga ugu faaftay bulshada kaasi oo falcelinno kala duwan uu kala kulmay qalbigaygan dhibi jiray qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii kolley ima dhayaysidee dhaawac boogahaygii dhaawac boogahaygii oradii dhantaashay waxbatelahay dhigan cashqigaygan dhiciskaanigoo dhimanaye dhegartiisa qaado hadna dhaaxada baday dhulka nabad ku sii joog way dhulka nabad ku sii joog waxba aniga oo dhimin waxba aniga ku dhimin waadigii i dhaafe dhawaaqayga waate addaagaysa wayde oradoo ka dhiro daarkayga ku dhow taarinkayga ku dhow ilaaday madaatiide dhaxantaygu siida cashqigaygan dhiciska anigoo dhimanaye dhegartiisa qaado hadna dhaaxada baday dhuka nabad ku sii joog way kanaabad ku sii joogtahay anbuu laxan kule u yahay waqtigii ugu horreysan hees la xameeyo iyada lafteeda dami dhoweyn oo waqti fog bay ahayd inkastoon imika tae waqti sugan oon sanadka aanan ku oran karan oonaan sanadka xasuusan laakiin waqtiyada aan sugaanta balaabay lafteeda un bay ahayd markii aan iyadana laxanka iyo aan isku dayey waan darasan hoote markii hooda la weydiiyey maaha dad badan baa soo weydiiyey oo social media inta badan ga weydiiyey heesta madcid u dhiibtid madfan u dhiibtid markaa kolay waa qorshaha dhow insha allah way jirtaa inaan cid u dhiibay oo fanaan baan heesa u dhiibay insha allah da markaa waqtigeeda iyo xilligu kusoo dhammaystaro oon baan bulshada horkeeni doona hibadiisa halaaboornimo ee ku qotonta dareennada
عاشقا ايكالي كتسان وحاو سيرتر سمينتا اللحنكا يعود كيسا تاسيو انتا بدنو كغدون يهي هالابو رضا وحمسن وسعبت حمسة دلحا تلايفيش كمضحا بران استار ودها مقالة دهار كيسا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا كدرسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سي ادو شبطو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرغيس اما حدق 2 ابر 2 افرغيس استعمال شبكه لوغو بلارن جيجي سوماليلاند